magacayga waa maxamed cabdiba maxamed cabdiba ledaha waxaan ahay muwaadin ku nool magaalada jigjiga ganacsadana ah waxaan maanta keenay alaabtii aan muddo 7 bisho ka hor aan ballan qaaday ee aan idhi waxaan keenayaa cuntada iyo fadhigaan keenayaan idhi ayaan maanta keenay aan ku wada jiin maxaa yeelay ciddii ay kusiisay nafteyda aniga ballan qaaday cidda igumaynan qasbin cidna imaynan oran maxaa yeelay saa yeel markaan arkay inay nafteyda diigoogi iyo naftoodii noo furayaan dadka inay ciidan kan anuna inana waxaan kari karnaa hanti iyo xoo iyo hiilba inaan laag joogsano aniga qasiga timitay alaabti maanta waad keentay waa soo iibisay waa na wareejisay marka maxay kaaga dhigantaa adi shaksiyadan maanta dareenkaygu aad maanta waxaan la qabaa shacabka dowlad deegaanka dhammaantii hadday hooyo tahay hadday aabo tahay hadday ay dhaliyo tahay hadday ay dhaliyo tahayba qof walba wuxuu keligii waa ciidanka ulaag joogsaday taasna waxay muujinaysaa in dhammaan shacabka iyo dowlad deegaanka soomaalida hadday ciidan tahay hadday shacabkaba ay midaysan yihiin qof kastoo cadow oo isku dayay inuu dowlad deegaanka soo gala ama uu nabadgelyada waxyeelana inuu waxba yeeli karin laba dhallinyaro ah oo inta howlgalkii lagu jiray saxdumatay gargaarkii ay u ballanqaadeen ganacsatadeenna qayb ka mid ah ayay qaybta koowaadan hadda aan guddoonno ay tahay waxaa jira dadyo kale oo iyagana sidaasi la mid ah ballanqaaday inay gacan ka geysanayaan marka laisu wada geeyo waxay muujinaysaa maharaati ka tahay ciidankeena geesayaasha ah iyo shacabku si wada jira inay isu dhiigi maaragtay midna uu dagaalka ku jiro midkii aan dagaalka ku jirinna uu maal iyo wixii awoodee kale uu dagaalka kula jiro oo la wada garab taagan yahay oo kulligeen aan mid nahay waa dhiirigelin aada u wanaagsan waa arrin muujinaysa halkaan ka taagannahay argagixisadana soo weerartay iyo midnimada dadkeenna iyo isudangashadooda iyo isgarabsiintooda iyo sida loogu helan yahay diyaarna loogu yahay in ciidanka la garab istaago oo la tuso inay shacab ay ka soo baxeen oo jecel oo garab taagan oo wax walba u horeeya ay joogaan waa na farxad gelinaysa aad iyo aad waa arrin aada u wanaagsan oo kudayasha leh insha allah wiilkii gabadhan waxaan leeyahay kuwii weli malan arooskooda magacine iscalfada ee wanaagsanaada allaha ka dhigo inta kale wax usoo wadana iyadana waan kulley waa maxamed khayr allaha siiyo waa saa usoo horreeyey kuwa kalaa jira marka kuwaana waan sugayna hadii ilaha yidhaahdo waxaa jira gargaar iyo gurmi badan oo arrintan aan iskaga kaashanayno oo dhammaantood ah tusaale aan rabno inaan cadowga tusno dadkeennu inay arrintan u midaysan yihiin laba laisu guuriyo lacag lagu deeqo xoolo lasoo horriyo malaayiin neefa hanti kale oo la bixiyo gurmadka oo biyaha la maaragtay ciidanka loo dhaamiyo iyo wax walba oo geel la bixiyo wixii ay dadkeennu hayeen oo dhan bay kaga qayb qaadanayaan oo nin walba wax awoodo marka waa fariin wanaagsan waa fariin makhraati ah waa fariin far waaweyn ku qoran oo loogu sheegayo in meeshan al-shabaab aan meel uga bannaanayn iyo argagixisada dadkeenna ay mid yihiin marka inay hawada iyo environmentiga ama cimilada aan ku noolnahay iyo cimilada nimankaasi ay u barteen inay aada u kala duwan tahay fariin tilmaamaysa weeyaan aadna waa ugu faraxsannahay aadna waan ugu mahad celinaynaa mudane maxamed cabdi iyo xafiiska ganacsiga oo iyaguna arrintan si wada jira noo soo gaarsiiyey iyagoo maxamed markii hore ka gudoomay waana mid aad aan ugu faraxsannahay waanan hambalyaan leeyahay aad baad mahadsantihiin kuwa kalena insha allah way kulay ku daba xigaan kuwa badan oo kale waa intaan baan ka odhan lahaa hadii wax su-aalaynijira